gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka wicid injineer Faisal Cali Waraabe oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa safar dalka dibaddiisa ayaa subaxnimadii hore saaka dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka kala socota xisbiga mucaaradka wadan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee uu ka kooban yahay xisbigaasi cadaaladda ee daryeelka wicid ee uu gudoomiye Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha u yahay. Markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa Cigaal International Airport ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa oo soo dhaweeyey gudoomiye Faisal Cali Waraabe. arrintan hadda dhacday ee axaddii dhacday horta maalintaas waa maalin madow dalku laba sannadoodba intuu imankaa madaxweynaha muuse bixi gacanta ku hayayba wax ka dhaca mooje wax u kordha ma jirin. Anagu dadku waxaynu lahaayeen mucaarad adag baa loo baahan yahay, laakiin waxaanu arkaynay mucaaradda adag inaanay magaalada saaye ay ka fiican tahay inaanu wada shaqayn ku dayno, tanaasul samayno. Tanaasul badan baa la sameeyey, waxaa ka mid ah tii caara ka mid ah, tii komishanka ka mid ah, ergadii weyneeda u timi, rag waaweyn ahaay dadkoo beesha dhan ka socotay waa arkiseen. TC waa la yeelay. Waxaana ku nili arrintu waxay taagan tahay labadii dumarka ee isku qabsaday magaalada saay halka qof ilmaha yar titri noo kala jar muuse halkaas u taagay. Maanta waxaa taan kala jar mana Soomaaliland aduhu taadaanu yeelinaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka arrintaa geystay. Arrintan commissionka waad ogtihiin intay soo socotay. Anagu xabadeeda commissionka aheyd waxaa ka maqlayay dadka oo leh ucid kamay saarin. Anagu horta markii horeysa commissionka markii la qaybiyey waxaa la yidhi asxaabta laba ha soo magacaabeen laba qof oon xusbi ahayn oo lagu dooranayaan akhlaaqdooda iyo cilmigooda iyo kartidooda. Maaha dad xusbi ah ma soo dhawaatan ka daba taagnay imanka taan aan leenahay qofku waa xusbi ka saar. Mar haddaan magacaawno oonu gudbino anagu awood kuma lihin. Madaxweynaha gudbinaya baarlamaanku maraya marka waa commissioner, laakiin anagu ma xukuno. Isagay jirtaa inuu isresign gareeyo, laakiin anaga waxaa noo furan dehsa imanka xusbigu maqof isoo taagay. Madaxweynaha aragna commissionkaasi commissionka xilka soo baxay inuu yahay inaanu la shaqayn magaalkaasu dee ku caaridiya magaalada baahna ka soo baxay oo ka joogo majmacna awoodu ma lihin. Arrintan hadda jirta waxa weeye arrin laba xusbi maaha, waa aafo qaran baa dhacday. Aafo qaran baa dhacday. Waxaan doonnaa inaanu wadanka intan lagu sii eegi maayo. Haddaas yaan lagu sii eego waxa weeye waa burburkeena. Waxaan jecelahay imanka inaan insha allahu tacaala aan bilowno magaalada wada tashi waxgarad kareya Soomaaliland oo dhan sabti iyo axad insha allahu tacaala. Waxaan jecelahay aan odayaal soo wada hadalay oo dareenkana waa jiraa inuu dalku maanta ka laadlaado meel khatara. Wixii laga yeeli lahaa arrintan inagoo u dhan reer Soomaaliland oo dhan u dhan tahay taladeedii inaan doonna insha allahu tacaala. Madaxweynaha qudhadiisa ma itiri baa jirta. Waxaan leeyahay marku noqo waxaan kala soo noqdaan waan idiin sheegi doonaa insha allah. Markaa isniinta insha allahu tacaala anagoo soo wada dadkii soo arkay isagiina la soo arkay hadduu day ogolaadaba waan yaan warbixin fiican bixinaynaa. Way ka baxday hadda yuutin iyo hebel u jawaab. Hadda action baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ficil dalka lagu badbaadiyo. Waxaa inagu dana waxa weeye dadka xilka loo saaray dalka ee mas-uulka ka ahaa ayaa maanta dalka khatar gelinaya. Anba ahaata baarlamaan, anba guurta ahaato, anba madaxweyne ahaato, madaxweyne sharciga ilaalinayay ee inuu dadka sharciga ku ilaaliyo ayaa isagu sharcigii maanta ku tumanaya. Waxaan uguba oo welina soo marin baa weeye madaxweyne anaga nagu ilaaliyay sharciga qofkan soo magacaawno eegaya nagu celinayay
in isagi u bareero dawaan u bareero horo wax bareero adiga aragto gole deegaan oo la dooran oo waqti ka dhacay oo waxba loo macmalin ayaa maanta hadana shaqeynaya markaa wax kasta wax u ortay in u suurto geliso laakiin tani waa ku go'ay bay la tahay arintani waa ku dhimanayay bay la tahay markaas ay ugu harsan tala ayaa jirta dadku ugu wanaagsan yahay dibadda iyo gudaha waan soo marnay adduunka way naga jeedsanayaa gaal iyo muslim ba ma taqaanaye way wada shaqeyn ma haynay leeyihiin dee dalka waa loo siman yahay marka ilaa isniinta insha allahu tacaala shintaan bayaan soo saari doona go-aamadan qaadanaa insha allahu tacaala ilaa waxaan ka baranaynaa ilaahay isna qalbigiisa hagaajiyo ayaan ka baranaa isna waan duceynaynaa anoo sana sidna la arki jiray maaha waddan taagan inantii waxay jiray maxay ahayd faadima saciid waynu banjarna bay jiray waa banjar laakiin aan weli banjar tirno loo uma jira uma socdaan la banjar hadduu banjaro waa la banjar karaay dama garanayna markaas insha allahu tacaala waynoo isniinta insha allah xamse jaamic xuseen xamse wuu star tv hargeysa.